السلام عليكم. معلوم وراكسن أصحاب تيدا سعد ودا مالو الباتوتان مغلا الكينا انكرا لمين عشر كان سي وضدونا دولا كرا نفضو إن شاء الله ما تحرون كلو ذاقو وزب سيدا او حركرتا هالقف تصالة هالقف أدي كومي بسن سيدا او حركرتا بازور أما لوكسي او قري كرتا قف كاس أدي قالي كوه sada uu galashan karta lock marka whatsapp ka soo gashid kali asi marka aad rabtiin ala sheekaysatid buzzer ka furaysa dadka kalena waa caadi marka hore waxay ahayd tusaale ka soo qaad waxa la soo degay jirtay abab kara jawaab abab marka kala soo degno waxaan sameen jirnay kaliya whatsapp ka all waa xiri jirnay laakiin maanta xarwaan aan kulmo dego sida one person u xiri karta oo adigu ku qaali ah whatsapp kan isticmaalayna وزب كان معهم وزب جي بي أيا استعمالها هدو إلا كرنا إن شاء الله حكا على السنية فيديو كان إلا دو ذاك تيرا صاحب تالمين والبيتشو كان شير كومنتي لايك ودنكا كا أكيد وحنتكيا وزب جي بي جي أنجليا وزب جي بي مكا أنجلا كان هو إيميل كيكا أنا جاي أسكر لبر كان واكيكا أوكي وزب جي بي مركز ساوس وجشيد عديك هم تابع مركز ساوس وجشيد وزب كا وحسمين ساكليا قاعد كرسي ده حدا يأكل فلسا marka aad ku dhufatid qaybta hoose ayaad u jeedaa okay qaybta hoose ayaad u jeedaa okay waxaan rabaa inaan ku dhufato hadii la karo noqdo insha Allah saddexdan arkaysan waa midka koowaad waxa waaye calaamadihii caadiga ah saxii oo kale like design kan oo kale weeye midka kale xiga waa number midka kale xiga waa numberkii aan naqeynay midka ugu dambeeyana waa fingerka waa suulka caadiga tusaale telefoonka aan suul ma lahan ama fingerka kuma lahan waxa ka badan labadan ayaa ka badan okay tusaale maxaad sameyn doontaa haddii lacala buzzerkaaga aad ilowday waa su'aal muhiim ah maxaad sameyn doontaa buzzerkii ayaad ilowday waa buzzerka ayaad gelisay waa ilowday binaadan yaa tahay qofkiina muhiim ayuu ku yahay wada sheekaysigiisa tusaale hadal ayuu ku soo qaray oo kula hadlayaa oo kula kaftamaya hadal badan oo ku soo diray picture ay ku soo diraya picture marka ku soo diray ama hadalkii qofka Allah inaad tahay oo asigu arkaya laakiin adiga uma jawaabi kartid dhibku leeyahay ayaan ku sheegayaa adiga uma jawaabi kartid waayo password-kii ayaa ilowday waxa sameyn kartaa kaliya password qaab loo jabinayo ayaa jiro waa gormay waa marka adiga aad daasho ayaa jabin doontaa fa'idadiisu waa okay waayo kaligaaga ayaa tusaale qofka ayaa xirinaysa tusaale qofka whatsappka hadii guriga dad badan wada joogaan badanaa telefoonkaaga aad dab geysid saf ayuu ku ahaanaya laakiin hal alad ayuu leeyahay baaswirka ayaa ilowday baaswirka markaa ilowday cabaar waana faneysa markaa rafaadid kadib ayaad baaswirkaas iska furi kartaa waa goorme waa mar adiga aad daashay waxaan kula talin lahaa baaswirka ku xiraysid xasuusnow ama meel ku qoro ama استريشوت كقادو ميل كالو ديرسو ساس وحالكو قدو هذه كلا وحضار كدونتا ما هبينك أصلا كونفيوس أنا قدونتا أما سيبرو قاب كيلو فرايو أوكي فإذا بدنا وحيلين عوك كقاركود فإذا رويلين قصار دودا بدن قارو حاوة قصار دودا ير فإذا دودا بدن قارو حاوة فإذا دودا زادو ير قصار دودا بدن تصالة متكان وكلا قصار دي زائد وا qof oo intaas oo sanaa wada sheekaysanaysay baazur aan ku xirtay baazurkii ayaa lowday pack up markaas sameynaysaydna ayaana sidoo kale inaad ka fikirtid ayaa waajib ah pack up ka markii lagu sameynayo all ma sameynayo asigu ha ugu sameyna don't worry laakiin ayaad ku jirto okay ila socod waxa sameynaa daaritid midkan oo ku xiran kartaa hadaa rabtid waxaad ku xiran kartaa sorry raali hada linki ayaan sii aaday raali hada oo sorry qaybta markaan ku dhufto pinki waxa uu mid kale number waa ka dhigi kartaa numberka adiga jacasha afar gudoo ka dhigi kartaa mid ka rabtid waad sameyn kartaa anigu hadda aynaan number aan ka dhigo uma baahnin waayo hadda inaan xirto dan igu ma jirto waayo ilow sheyga ayaa badan kaasna aniga ayaa iskale anigu ma ii sheeg anigu ma sameynayo wada sheekaysi keligayga laakiin badanaa dadka ayaa wax ku tusaa badanaa dadka ayaa ugu faa'iideeya waxaan filayaa inaan aad fahantay qasaaradiisna haddaan ku sheegay laakiin meel ku qoro baazurkaaga laakiin baazuraad tusaale waxa ka dhigi kartaa
أفرت قد عليك أي في بلاس كات سمين زيد أي في بلاس تلام بركاجة وأنا كذا جن كرتاب بايو كاس مرول واستعمال إذا مني لو يزيد one more one love أمانتينا